مناسبة لوغو تاجر يا قدوميها عصوب يا قبل كبر يا عبد السمد يوسف محمد ايا لوغو قبطي دقمد عرمو يا قبل كبر فافاهين تور كان وحي نو دياري وريها يجا محمد بر سعيد دادال مناسبة واحد من دعوية تاجر لوغو موجين يا قدوميها عصوب يا قبل كبر مدن عبد السمد يوسف محمد حسن ابوان او دوان سو مقعابي مدحوينها دولد بنتلان ايا وحا كغيب قلي مامول كدقمدا يبرشد قيبها دكال الدوان وحنا مناسبة دوينتي سعوتي هنبليو دعوية تاجر لوغو موجي قدوميها عصوب يا قبل كبر عبد السمد يوسف محمد حسن ابوان iyadoo sidoo kalena loogu mahad celiyay gudoomiyihii hore ee gobolka bari yuusuf maxamed wacays dhedo shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay intii uu ahaa gudoomiyaha gobolka bari mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada carmo ayaa ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray gudoonka cusub ee gobolka bari abwaan aynu ku sagootinayno gudoomiyihii hore ee gobolka bari gobolka bari laakiin wuu hambalyeynaynaa maadaama uu xilkii aan weli la wareegin uu cusub yahay kii horena dee waa nin aad iyo aad waddanka uga soo shaqeeyey isaga dhuukiisu wuxuu leeyahay ahmiyad gaar u leeyahay anigu inkastoo aan dhalinyaro ahay aanan nin oday ahayn aniga ahmiyad gaaray ii tahay oo taageerayo gudoomiyaha gobolka cusub gudoomiyaha gobolka bari abwaan yuusuf maxamed xasan waxaan leenahay waa aad baad u mahadsantihiin intii soo qaban qaabisay rag iyo dumarba haddii ururka hoyooyinta yihiin haddii ururka dhallinyarada yihiin haddii ururka sportiga yihiin haddii qaybta hidiyo dhaqanka yihiin dhammaantiin aad baan waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu la garab galo waa ku hambalyaynaynaa xilka lagu idmaday soo dhowow baan leenahay waxaan kaloo ku saagootayeynaa gudoomiyihii hore yuusuf oo isaguna si wanaagsan iyo shaqooyin wanaagsan soo qabtay dhallinyarada iyo ururada halkan iiga muuqdo dhallinyarada u badan tahay waxaan leeyahay shaqo wanaagsan waa inaad la shaqaysaanin gudoomiyaha cusub kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyay magacaabidda gudoomiyaha cusub ee gobolka bari iyagoo uga mahad celiyay madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi deni in shaqsi ku habboon uu magacaabay gobolka bari qof in la magacraabo way fudud tahay laakiin waxaa la rabaa qofka in lala shaqeeyo soo dhoweyn keliya waxba maaha reer carmo diyaar ma u tihiin inagu horta lambarkow inaan la shaqeyno gudoomiyaha cusub ha codsanno dadka shacabka ku nool gobolka bari inay la shaqeeyaanin gudoomiyaha oo ay kala shaqeeyaanin hadday amni noqon lahayd hadday arrimaha bulsho noqon lahayd horumarka gobolka noqon lahayd wax kastoo ay noqoto inay kala shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa master abwaan caawa xafladan waa la soo tijaabiyey sida hore loo sheegay wasiir buu ahaa budlaan wuxuu ahaa dadkii budlaan budligayaasha ama asaasayaashka ahaa waxaa lagu yaqaan nin dabacsan oo runtii bulshada uu ka soo baxay runtii aad iyo aad ugu dabacsan marka muhiimadda xafladdani waxay ahayd in lagu taageerayo magacaabista cusub ee gudoomiyihii gudoomiyaha cusub ee gobolka waxaa loo soo agaasimay ila tahay taageeridda abwaan yuusuf maxamed xasan waxaan leenahay soo dhowow gudoomiye soo dhowow dadku wuxuu wax ku noqdaa lagu wada shaqeeyaa wixii hadba laga arko ninka madaxda ah wixii laga arko siduu dadka wax u tuso ayaa loola shaqeeyaa abwaan sidaa wax noo tustaan kuula shaqeynaynaa maamuus iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka bari waxaan leenahay gudoomiye soo dhowow waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyihii hore ee gobolka bari waxaan leeyahay gudoomiye shaqo wanaagsan baa soo qabatay waxaad soo gaarsiisay gobolka bari meel sare waxaan leenahay waad mahadsan tahay gudoomiye waxaan ballan qaadaynaa in aanu kula shaqayn doono insha allah loogu dacaya marka waxaan leenahay gudoomiyaha cusub soo dhowow xilkaa lagu magacaabana ilaahay ha kugu asturo abwaan waa nin la soo tijaabiyey oo isagoo dhallinyaro oo inta ka dhallinyaraysan 2004 ilaa 2007 aduu taariikh xilligaasa ku soo dhex jiray xukuumadihii ka soo shaqaynayay puntland xilli ay puntland intaan ka liidatay xilli ay ka tabaryarayd xilli qof dhallinyaro ah uuna ka soo dhex muuqan jirin dowladda ama frontlineka dowladda abwaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay
ee Puntland asaaskii Puntland ka soo dhex muuqday gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari ee gudoomiyaha Abwaan aad baan u soo dhaweeyna gudoomiyaha waxa la yiraahdo gudoomiyaha soo dhawow gudoonka cusub ee gobolka Bari ee dhawaan soo magacaabay madaxweynaha dawladda Puntland oo ay horyaalaan shaqooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay horumarinta gobolka iyo isku xirka bulshada deegaanka ayaa la filayaa in xilkaasi uu dhawaan la wareego محمد برد سعيد محمد دال راديها هي التلفشنك دولة دا بونتلان مقالة دا عرمو